weerar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo haatan ka socda deegaanka basro oo dhaca wadada isku xirta magaalooyinka balcad iyo afgooye oo ka kala tirsan gobollada shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay al-shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladu ay ku leeyihiin halkaasi waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka folgofool ah oo udhexeeya labada dhinac ilo dadka deegaanka ah ayaa shabeelle u sheegay in dagaalka laysku adeegsanayo hubka noocyadiisi kala duwan islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo mid dhaawacba leh wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu sii xoogeysanayo waxaana ka qayb qaadanaya ciidamada booliiska gaarka ah ee haramcad kuwa nisa iyo sidoo kale boolis militaaro taasi oo keentay in laga hortago weerarka al-shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka saraakiil katirsan laamaha amniga oo aan la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyay in weli dagaalka uu socdo islamarkaana uu uga dhintay hal askari sidoo kale waxay saraakiisha ay ku warameen in kqasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen xubnaha weerarka soo qaaday ayna ka dileen laba xubnood kuwo kalena ay ka dhaawaceen xaaladda ayaa weli kaasan waxaana rasaas xoogleh laga maqlaya aagga basro oo ka mid ahaa deegaanada u dhow magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya dhanka kale ma jira wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca al-shabaab ee ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ay dagaalyahanadooda ay ku qaadeen halkaasi aagga lagu dagaalamaya oo ah dhul beereed ayaa waxaa sanadkii hore laga saaray xubnaha al-shabaab kadib guluf ay ku qaadeen ciidamada haramcad waxaana xilligaasi hogaaminayay taliyihii hore ee taliska booliiska gobolka banaadir sareeyo guuta farxaan maxamuud aadan qaroole kaasi oo lagu dilay dabeeqadii sabteembar ee sanadkii hore ii qarax ka dhacay halka lagu magacaabo laba buundaale oo ah barta ugu dambeysa ee ciidan marka laga baxo degmada balcad loona socdo dhinaca beeraha allah u naxariista farxaan ayaa ku istaagay miino dhulka la geliyey isagoo markaasi dhiirgelin ugu tegay ciidamadi ku sugnaa halkaasi سكستب الدجال ككسر عدد بسرعة يا كسر هذا يا حلي مال مه قدام بيا يا على الشباب كرنيان ويرضى يكجي سنة يا نجدها مجلة مقدسه يعرف يده دا قوة سوء ولا لبيك سنة يا حرمها الدولة دا سمار يا يا واحد حلي قالي كسر عدد قول في دجال وكرناها على الشباب كاسيو حوج سوء كسر عدد كونفورتا يا برتمها الدلكا وحنا الدجال كاسيو قال يوتي جي اللي بعض يدو هو جامنتي سمة دحويني حسن شيخ محمود ووتي جي عاسي مدق المدوجي يا هم مجلة دلو سمار ayaa nuur xirsa shabel t v mqdishoku dooro xirmada bilaa nlmitedka adeega dhamys xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shani toban doolar oo keliya oo hel nlmited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba iodahab koor nambarka xidig hal ibarhal afargees ku dooro xrmada bilaha litda adeegadhamays xaaaro sare iyo qiimo jaban ushuba shan iyo toban doollar oo okay keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahgl bral afargees